xaddi lasoo dhaafay oo taariikhdu ku beegnayd 2 Febraayo ayaa muhiim u ahayd lamaanayaasha dalkaasi doonayay inay isguursadaan. Hase yeeshee maamulka Beijing ayaa diiday inay diwaan geliyaan lamaanayaasha isguursanaya si looga fogaado inay dad badan ay safaf u soo galaan arrintaasi. Isla maalintaasi waxaa dhulgariir ku dhuftay gobol ka mid ah Sijiang oo qiyaastiisu tahay 1,000 kilometer dhanka galbeedkana ka xiga magaalada Wuhan. Dadka gobolkaasi waxay isu qabtay 2 daran mid dooro oo ah banaanka inay u cararaan oo dad kale kula kulmaan kadibna ay qaadaan cudurka corona iyo inay guryahooda ku ekaadaan oo ku soo dumaan. Nasiib wanaagsan may jirin guri dumay iyo qof dhintay toona. Iskuulada ayaa la xiray waxaana ardayda khasab ku noqotay inay casharadooda ku qaataan internetka. Isniyahanada ayaa sheegay in fayraska cudurkani uusan ku noolaan karin muddo badan sida fayraska dhaliya cudurka SARS. Barasiyadu khubarada isku dayayaan inay talaal u helaan cudurkani ayaa haddana dadka karantiinka ku jira ee Shiinaha waxay la yimaadeen qaabo kale oo ay kaga hortageen faafitaanka cudurkaasi. Wa Maxamed Badri Maxamed Maxamed Soomaali Television Caalamiga Star TV.